kulanka maanta ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ay kaga doodayeen xuquuqaadka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay kaga maqan kulanka maanta waxaa shirku duuminayay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed oo ay dhinac fadhiisay ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise oo horeyn ee xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay si weyn kaga hadlayeen xuquuqaadka xildhibaanada ee kaga maqan waxaana intooda badan madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waari iyo ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ay ku eedeen in ay lacagaha ka soo xaroodi Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ee jeeb ku shubtaan lacagta ka soo xarooto annaga og oo meel ay nagu qoran tahay marka laga reebo lacagaha gudaha laga qaado degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo hadda canshuuraha ugu badan laga qaado gudoomiye ku xigeen gudoonka baarlamaanka waxaan idinka codsanaynaa inaad na horkeentiin wasiirka maaliyadda wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka iyo Shabeelle dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan si loo weydiiyo lacagaha naga maqan haddii aan intaas gudubnana waxaa si toosa loogu yeeri doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xaqa naga maqan waa in aan raadsana ma ahan in lagu meermeereysto meelahaan waxba dana naga soo galaynay afartan derbi inay ku ekaato waxaan ugu baaqaa gudoonka baarlamaanka xaquuqdiina si toosa u heshiin walaalayaalo xadiisku uu sheegayo Sheikh Abuukar Xasan Cali Baqaray waa maqlaysiin xadiiskaas ku dhaqma Ilaahay ka baqa maanta maalinaan ahayn aan idinla weydiin doonaa idinka mas-uul naga ah idinkaana mas-uul naga ah waadna ogtihiin waxbad loo sheegi maayo gudoomiyaha baarlamaanka waa nin sheekh ah oo runtii aad diinta u yaqaan xabad loo sheegi maayo asigay dhibaysaa haddii uu jibiyo aayadaha qur-aanka iyo xadiiska laakiin waa xaqiiqa ah in aan idin kugu baaqaya idinkana xildhibaanada baarlamaanka in aad si toosa u wajahdaan xuquuqda annaga naga maqan ma ilaaliso $250 bishii xataa xasaanada xildhibaanka ma ilaaliso $250 annaga shaqooyin kale ma qabanno baarlamaankaasa ka shaqaysanaa $250 ma qabanno afar bilood in $1,000 laysu soo tuuro sida balaqi waa xaaraam calayk marka waxa ayaanan noqonin ay laf ruugaayo iyo ay laf dayayaan noqonin aas ka dhicin wada baarlamaanka iyo heshiis kula gelin madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka anaa kala dirayaa anaa kala hoojaya anaa yeelaya iyo kula gelinay wixiisa kuma haysanaa wax xaq u leeyihiin waxaynaha ka hor wareego asaga intaasaa leenaa kuma badna waxaas la siiyo il nagalama jirto ayagay ku yarihiin laakiin annaga waxayna yuusan u qaadanin oo naga hor istaagina baarlamaanka xuquuqdiisa keena yidhaahdo sida la sheegay canshuura soo aruurta wasaaradda baalidda hadduu soo dhacdee intay ku baxdaan haddana iyaga kala baxda intay kusoo shubaan kala baxaan waa kow Hiiraanay ka socotaa Shabeellada dhexe ka socotaa ma aragno waana codkeena ku yimid Cali Guudlaaw waa ku yimid gudoonka ku yimid aniga rabaa inay naqashaadaan marka waa bahdilin idinka bahdilin nimankan gudoonka baarlamaanka ka bilaabaynaa waa isku imaanaynaa na dhaaf aleenaano madaxweyne madaxweyne ku xigeen sida Cali Cabdiraxmaan wareejinna wareejinna xildhibaanka wax yar uu ka tagay ayaan rabaa inaan ku daro dhaqaalaha Hiiraan laga qaado horta waa dhaqaale aad u fara badan sida uu sheegay waa sax annagoo ku sugan magaalada Galmudug markii uu noo imaaday madaxweynihii iyo wafiidii uu hoggaaminayay oo ku jiray wasiirkii maaliyadda sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda waxay galeen qol kadibna qolkii waxaan ka maqalnay miis dhacay iyo alaab baduqmaysa dagaalka dhacay meeshaas waxaa ku dagaaltamayna waxay ahayd wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka ayadoo ahayd madaxweynaha inuu socodal qaaday inuu gudoomiyaha gobolka uu ku wareejiyo maaliyaddii wasiirka maaliyadda gudoomiyaha gobolkeen hadalkii laga sugay gacan qaad uu noqday kadibna madaxweynaha asiga naftiisii uu baqayba meeshaas muxuu ahaa ay noqotay in lacagtii Hiiraan laga qaaday madaxweynaha wakiil ka socdo oo ka yimid Ingiriiska uu geeyay meesha imaadeen ay yihiin oo isku duwaa u magacaabay lacagta Hiiraan ka timaada oo dhaqaalaha faraha badan waxaa muxuu ahaa qaato gudoomiyaha gobolkii xudeenadiisa dhinaca wakiilkii madaxweynaha u joogay oo muxuu ahaa isku duwaa ahaa oo madaxweynaha u soo tooray Ciise iyo gudoonka baarlamaanka oo ayagana shaqaan ahayn dhinaca Hiiraan waa saas gobolka Shabeellada dhexe lacagta laga qaado oo sida uu noo sheegay xildhibaan culow madaxweyne ku heenka asana cuna lacagtaas cid kale cunto malaha annagu marka baarlamaanka waxaan meeshaan u joognaa waxay tahay been hawaas
وقدم بين قدوميها قلها وكيل هذا معمول كهير شبه لشيخ عثمان بر محمد أي شيء إني حل بعنا ذا يفسح ويهين ما لنت إسني أنت أجنتها أي كينان أم أويران ماذا حوينها دولة قبلة كهير شبه لمحمد عبد واري يسيدو كله كحيجين كيسا على قد له حسين سيل على حساب تمو ما أنت دود دين واحد يسني أدي كان واحد دود دين أنا كان واحد قريب مني وحي كلو هو هاي go'aana ama soo jeedina ama howl adinka iskale aneen waad isugu duumineena waa maasantiin liban abdulle maxamed liban lakiman star tv jawar